السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. أتمنى السلام يا دماتي بوين. السلام يا أحمد إسماعيل. أتمنى كو السلام يا كو السلام يا دماتي بوين. السلام يا بني. السلام يا سودة وعده. ayaan loo soo qabo waan ku soo qaban doonaa ayaan loo waxta arrin deg deg ay markay soo gelisay xilligan waan u qaadan waayey hadday run noqotona dee waaba inagu ceeb runtii marka micnaha waxay tahay micnaha waxaanaynu fahamsanayn dimuqraadiyadu waxay tahay iyo micnaha ay doorashadu tahay iyo micnaha loogu talagalay mataqaana ay waddanka inuu isbedel ka dhaco ayaanaynu fahamsanayn iminka waxaa war igu soo gaadhay in gurigii guddoomiye in ciro in la weeraray warkaasi inuu run yahay iyo inuu been yahay ma kala garanayo laakiin si dad fara badan waxaa joogay imika hargeysa ku sugan oo ku jira lifeka ku jira ama soo geli doona inay warka xaqiijiyaan inuu run yahay in kale in gurigii la weeraray oo laisku dayay dee weerar markuu weerar yahay gurigii qofka la weeraray wax laisku dayayan marka qofka in la dilo soomaha ama in la dhaawaco ama in wax la yeelayo ciidankii ilaalinayay askartii ilaalinaysay qaar ka mid a ayaa dhaawacmay baa laygu yiri imaka oo laysoo sheegay marka runtii aniga waxay igu noqotay fajac iyo yaab iyo wax laga naxo amankaag bay igu noqotay waa run axmed adaa hargeysa jooga waa run miya wallaahi waa wax aad iyo aad looga naxo waa wax aad iyo aad looga naxo marka waxaynu ku jirnaa maangaabnimaynu ku jirnaa dimuqraadiyadani waxaanaynu sheegaynaa iyo xisbiyadani waxaanaynu sheegaynaa inoo been baynu isu sheegaynaa sida mataqaanaa dimuqraadiyadda loogu dhaqmayo si loo raacano ma garanayno waxaan waynu ku dawaqnay madaxweynu waxanuunay runtii waxa fiican malaha hadee sideynu horey hermiinimadeynu horey geedaheynu horeynu fadhiisan jirnay wixiin inaynu iskaga noqono because hadday arrintii weerar gaadhay in gurihii laysku weeraro hadday arrintii weerar gaadhay in gurihii laysku weeraro laysku ataago waa arrin aada iyo aada u yaable weyaan waa cajiib waa wax laga yaabo waa been rooday been maahay walaalo waxa lili imika dhowr qof ilaa iyo ilaa iyo labaataneeyo qof ayaa iisoo xaqiijiyo isoo diray inuu mataqaanaaye askarigii ilaalinayay guriga ilaalinayan inuu dhaawacayo la dhaawacay waa in la dilo kii qoslaay maxaad u dilaysaa uu kugu sameeyey macnaha aad u dilaysaa maxay tahay walle ummadan yaab iyo amakaag bay leedahay lahabaygooga walle soomaali baan loo taageerin ajaayib imika nin weyn oo maxay tahay halkaa kusoo qoraya koman kusoo qoraya maxamed oo bisinka weyaan waa wax laga yaabo wallahi bilahi waa fajac weyaan oo wax laga yaabo ayuu wuxuu ku leeyahy waa in la dilo qoslaayey bal maxaa loo dilaya farxaan hadliye I don't care even to read your name namekaaga even inaan akhriyo maba aan isku sii xaqiijiyo maa isku sii taxaluujiyo maba ahe hadday maskaxdaadu heerkaa gaarsiisanta maskaxdaadu ay saa daciif u tahay inaan iskuba sii daaliyo maba ahe laakiinse qof walba gurigiisa inuu nabadgelyo u galo oo nabadgelyo kusoo tooso oo nabadgelyo wadadiisa ku maro ayaa mataqaanaaye ay nolosha tahay haddii nabadgelyo la waayo ubaxay aad baan kuu salaamaya haddii nabadgelyo la waayo oo ay nabadgelyada cirkaa gasho oo guryaha laysku weeraro yo caana ka qubanayaan marka waa nabadiina ilaashada qof baad gurigiisa ku weeraraysaa qofka gurigiisa maad ku weerartay soo adigna beri lagu soo weerari maayo maxaa dhacaya marka soo nabaddii khalkhal geli mayso soo meeshii laysku dili maayo soo lagu kala guuri maayo maxay tahay arrintaas shalayna niman baan arkayay maxay tahay codad soo duubayay oo lahaa khalkhal baanu gelinaynaa nabadgelyadanu khalkhal gelinaynaa waddankaanu khalkhal gelinaynaa codkoodii meel walba uu yaalaa oo maxay tahay waad ka helaysa mar walba wad ka helaysa waad dhegaysan kartaa maantana tanaa dhacday oo gurigii guddoomiyaha la weeraray oo mataqaanaaye ilaaliyihiisi waa la dhaawacay oo dhibaatada intaa leg baa guriga loo geystay dee wax mataqaanaa caqliga geli kara maaha waddankan haddaa khalkhal gelisaan oo ah mataqaanaa ay doonaysaa inaa khalkhal gelisaan iyo inaa dhibaato gelisaan iyo dagaal ka dhacana dee adinka idiin taallaa wallaahi nabadgelyadu waa wax aad iyo aad u macaan
waxa kaliya aynu haysano waa waxa kaliya aynu ku nasano waa waxa kaliya aynu ku faano. Nabad haddii la waayo nolol ma jirto, nabad haddii la waayo nolol ma jirto. Qabyaaladii waxaan loo jeedin baad aduguna ka sheekeynaysaa rooda, qabyaaladdu waa aday kugu dhantahay, waxaan qabyaaladda la yiraahdaa waa aday kugu dhantahay nadeer. Meesha waxaa yaala tartan baa yaala, doorashaa taalla waa la tartamayaa. Qabyaaladda iyo waxaanad ka sheekeynaysa iyo xanuunkan kugu jira intaad iska tiirisa halkaa iska dhigtid, sida bilaadanku u dhaqmo u dhaqma, sida bilaadanku u dhaqmo u dhaqma. Wadan walba doorashaa ka dhacda, dadku way tartamaan, caadi way u dhaqmaan. Waa maxay xanuunkan iyo dhibaatadan idinku jirta? Maxay tahay? Qabyaaladun baa la yaacaysaan, maxay tahay? Guryihii waa isku weeraraysaan, gabaadhidii waa iska gubaysaan. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay waxaas? Wax fiican maaha, wax qurux badan maaha. Nabadiina ilaashada adinku qoslayo oo gacmaha haysaysta wada sheekaysanaya ayaa haddana mataqaana ayaa tartami kartaan. Kii ilaahay u qoranba meeshan fadhiisanaya oo kursigan koraya, adigu umaad qorinin, ilaahay baa u qoray. U hanee, la shaqee, waa waddankaagii. Nabadgelyada haysataa adigay dahab kuu tahay, ku fadhidaa. Yacni haddaad nabad aada weydid oo lagaa kiciyo, nabadaada lagaa kiciyo oo yacaana kaga qubanaya. Caqli meesha ma yaalo wallaahi walaalo. Maanta hadduu maxay tahay wadan helo, iyo hadduu kulmiye helo, iyo hadduu ucid helo, intaba dee waxa weeyaan waa un wa intii un waynagu un soo maaha, waa inagu un soo maaha, waa ummaddii un heer Soomaaliland soo maaha. Waxa fiican nabadda, fiican nabadda in la xejisto, nabadda la adkaysto ayaa fiican. Yaa jooga imika Hargeysa oo aan doonaya inaan maxay tahay soo qabto oo mataqaanaa in la hadla. Hadduu joogo Axmed Ismaaciil Xaaji, hadduu joogo ay qof Hargeysa joogan rabaa, qof Hargeysa joogan rabaa. Axmed Ismaaciil Xaaji hadduu joogo, haa walaalo, nabadda wax ka fiican ma jirto. Nabadda la ilaashado wax ka fiican ma jirto. Waayo haddii mataqaanaa laysweerarayo oo guryo laysku weerarayo oo laysdhaawacayo oo gabadhidi layska gubayo, marka waxaynu ku faanaynayo nabaddanaynu ku faanaynayo, dimuqraadiyadanaynu ku faanaynayo, faatadugtanaynu su qala marayna, waxba kama jiraan. Waa been weeyaan aynu waxaanaynu samaynayno. Axmed Ismaaciil Xaaji inaro ma joogtaa? وأنا كنت ساقب أحمد وساقب أحمد وأنا كنت ساقب حد يعد أفعل بولتاي ولا لا حتى أفعل بولتاي ويان السلام عليكم. السلام عليكم أحمد. ماي مغشاي ناظر أحمد، عودك حاجة مو مغلو، عودك وإبر مو مغلو والله. inaad codkaaga ma maqlo Axmedow, aan kugu soo celiyo malaha, aan jaroon dib kugu soo celiyo. Hadda codkaaga jagree. Codkaaga jagree inaad. Sug intaan gooyan dib kugu soo celinaya iga qabo. ma shaqaynayo, waa internetka Hargeysa. Qof Hargeysa joogaan u baahanay. Hargeysa ma joogtaa adigu?
خالد، هلو، هلو، مت كامل مغلو أحمد، مت كامل مغلو عدد كان ايه يا سوق، عدد كان ايه جايين حاجة جايه هيون حاجة جايه من شجرنا يا سوق. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام، عاد بنكون سلامي احمد هو حق عقوي يعني عودكم مركز حق عقوي هاجاتي. يا سلام عليكم، عليكم السلام كلتم. ولا الله وانكم السلام، عاد بنكون سدويني يا ولا ما عاقي حق تقول سالي سمع لو ودك كيف تشوفتها. ولا الهرقيسان خلاص هاللي ما شاء الله ما شاء الله، هي هرقيسان وركر ابن حق ما هرقيسان كربني سودو، عاد بنكون سدويني يا مكا عايزة وركن كاليني. إمك هذا الخلق مقلي يا هرقيسة أت بلس كون هكسين هاي النبي ده هو يشرتا هو اللي قد نو يشرت دونتا هو دقود دقين يا هاي ما دتك شاء الله وحن لي هاي أنت فكرك حن قيمة سا أت فربنا ما شاء الله، مدور مدور هايسا ولا الله، إنه أو ويرري مركا قرقين قرقي قدام يا إنه ويرري مدور هايسا. ما يولى الجريجا قدوميها ورو ما هيو لكن واحد شوقة عيدا كف لنا بتقولي ده سومالا مركي إلهي كاشطان وحمين لكم مرة عيان هذا هو على ورب واحد يقصو قارئين لو يرري أو إلى الله دي جورج إلى أن يسمع عيدا كي قار لا دعوعي ما فهمتي. مركا أدو واحد ورا نيكو وهاي سومال لا أنا عرو اللهم صل على محمد موسى صح ولا لا؟ صح سلامات صح ولا فضلنا هيكولي وحن هي كا قنعنيا عفوا ما عن الرئيس صوماليا وان الرئيس صومال لنا لابد ان نوي نسمي لكن سوال لك المدية هي باشا موسى واحد لقو تاجر موسى ومجاهد موسى هالجميع وطن كان ده تاسع انه حق قوي يا شيء ما انسى تيد لابد مبدا ام بعد كان كلك قوي عرا واحد نقول سوري شيء سنة واحد كلام معها عرا ولا المانسى وقت جيس هس وقت جيس هو يمن دونا لكن سين قول عرا لا ويرى ماشي صوماليا ما هن الرئيس تاجرك ما صوماليا هلينو، ما تاجرك ما هلينو، ما تاجرك ما هلينو، تاجر ما انت كما حلينا تاجر يا تاجر لام بكي لا يقرون به لي ولا لا دقيسو ها بينا ما ها لكن سفا بري دقيسو بقى ولا لا. ده بري سالا وير وحنا كم تشيران ولا لا بري سالا لا ما ويرين نكون وان الرئيس مال لنا تذكر ولا لا حنقول لنا هاي نجد ده يك وحنا أتوضان هدي لا ويرنا أنا يك جوابنا أو أيد عذينا أنا غير كل مياه وهرنا أيك جوابنا وأنا صح حقيقي إنك تصوني مفوس علين دولنا انت هاسم بندوني انا افكي انك مغلو ولا على تاجير قفك دنت تبقى تاجيري كرتا كي لا يقولون ها باهلية هاس نو بينا بروبلم ات اول بابنا ولا لو نو ابرك بروبلم سهل يا عم الهي كرتا يلا وين كوزو جواب هذيك لا يمكن صح حقيقينا شي كذا صديح كثير عن كتصوني واد ما حسن تبقى لك يبقى ولا لا اد بنزين سلام يا دمان تيمبا اي هذيك رمضان هذيك انا الله يحكي السياسيه اسكونا دايره بنادم كعاد كدعي الصومال لان سيمان تاي ان الله ينك على قاد قادم لبضع حسب صدح حسبي هو الرئيس صومالي الان وانا ضد هل دن باينه بيديس سوما هل كان موقف لين انه وي سوما لان اي جرتو او اي وارتو سانه الهي باي نو هيا الهي انو كبرينو ولا لا انت انت كنت قال يا هو انت انو بيكتشر غورو في عنا قروح بدن وين نغه سبخو ولا لو ان ان امد وناغسن نو اسكو دوبان دلكود الى شده نبدود الى شده دعنا عارينا نوريا انا اقول وان دغال لا ادغنا وانا كنت تاغيرنا تاغيرا بدن بانو كو هينا اسكو دينا امدن وعي غريس دلكن قلبيغا كدنتي لبن انه ولالام بي كلا قاد قاديان ور دكني وا سيم وا دد ولالا سوماليلان قبيل كليان كو سودا جينا وا ريس سوماليلان ما كلنا قانا قبيال دنت قران كون بانو كعلي ولال كتسوني اسكنت وعي غرين كريسه بل دكن بين لو ريغيا اخر ولا لو عذاب قلا بين سن وانا لو دبا توبيا سوماليلان عيد وخ قاديسا ما جرتو الهي مو يعني كتسوني بنت اي سوق غلينيان walaal inta miliyad ka adiguna kala dagaalami karta kala dagaal aadna waan ku aqbalayna tanana ku shaqeynaynaa aad baan mahadsan tahay dhamaan tiin baaba mahadsan tahay walaal thank you very much adiga thank you walaal adam welcome hi okay ilaahay war khair qabaha ka dhigo ilaahay run ka dhigo
يان كلا من ساقبته أحمد أحمد إسماعيل حاجي مساعدة ستة كاميرات دي ولا لا؟ ولا لا إن عادي إسك دينار تشاي إن عادي اللي يرضى أدبن قوسه هرشي ده وانا نعيبه هاي إن عادي إن أفرلاتن كسعد سعاين أفكي إن أكبرتاي إن إسك دينا إن لاي هاي ورفي عن يهضل في عن ذوك هالكرام محاولة الحمان إنه قاضي يدير بدير إنه قاضي فنتي آدي آد من جوس هرش إذا دتك عيتما وين الدبتا آدي آد نوانو نعبه هاي بكوس أنو مش اللي قف بلا آدنا وحلالي وحسمية شرن وأركتي الزكاة عليا إن لو يرى أو العايو وهذا لخ الخلدان غير هذا وهي أدوك سادو دي دنتا هاي نفت هذا إن لا أتاقا من نفت هذا إن وح خلدان غير هذا أي قف وربو بلا آدنا ودي دنيا إن ما تقعناي نفتي سلا أتاقا أو خلطان لغو شاقا أما العايو مركا نفت با نفت هذا كالسوقات أدو وحاند أقلان إن لغو شاقا هلا تعلان إن تقف بالآدنة أو ولا كاي إن لا تعلان تدا ما تكون شيك تترنتي وان لا هاي وان لا هاي إن كارجيسي شوقي عندوني إن لها الله أما سوقبته وان لا هاي ولا ألانكا أحمد إسماعيل حاجي صانقو عدد كتيرتي صانقو إن هذا صانقو واي دتك هرجيسه جوجا اي اندوني انا متقناي الله هلا إلهي السلام عليكم. يخليك. عليكم كله في عون. السلام. وعليكم السلام. أهلا وسهلا. أدل ما سنت نادر إن وربحين ده كسينة وحويا إن حوجاله أو أن أن هرجيسة أنو شوكة. أنو ها هرجسن شوكة ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. هرجيسة هرجيسة لعبت كنت أنت دانتي. أنو وحبذن بنو كو ميرو بوند كني. هرجيسة مربو كنت أنت. ميرو بوند يعني الحمد لله رب العالمين لكن روحانتي نورت قدوميه غورغي سوالا ويرري تاسو وا حقيق ما انت لو ورر عاول ورري عاول ورري وارون هونو لكن دتك ورري ويسك عدون دونان ما شاء الله انو وحان كاميد هاي دلنيرتا هرجيسا اوغو فود لكن رك بدن او اما حسب يا كترسنا اما وقالها نقضان ayaan soo wacay oo igu wari waxyaabo badan aniga ii sheega waxyaabo badan i weydiiyey laakiin taas waan ka diiday huna ma fahantay sax ruhaantii horta inuu gudoomiye la weeraray gurigiisa shaki kama jiro sideeba loo weeraray marka weerarku sideeba u dhacay walaal waxaan doonayaa inaan aniga ii bushay ama ciddii u dhow ama ciddii meel fog ka timi ha weerarto laakiin gudoomiyaha gurigiisa waa la weeraray taasna shaki kama jiro huno ma fahanti haye marka wax dhaawacmi miy dhaceen wax dhaawacmi meesha ka dhacay huno askartii qaar ba dhaawacantay gurigii muraayada ka jaba dhibaato badan oo xoog u ah way soo gaadheen لكن روحانتي وحا ولغا في عاني دولت بين اي تد مدن اي تد مدن بين اي او دولت بين لين هاي نبات بين كفانا الحمد لله رب العالمين لكن ما فينا ان ما انت قدومي اما لا اتاقو اما رر لا اتاقو اما وحيابها فضي حد انو كان اي كاد ميت كرتوني هونو ما فانتي war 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 waayib waayib aad iyo waxaan ku faana waa nabad iyo horumar iyo ictiraaf ee raadino hadii laakiin ku noqono dhibaatooyin kasoo gudubnay 49kii ama waxyaabaha soo marnay hadii maanta dib ugu noqono waa laga fiican ma fahanti waa laga fiican walaal waayib aad iyo aad weyn walaal waxaan ka naxay qofkii ilaahay qofkii ilaahay subxaana wa taala uu doorto kursigan ilaahay baa magacaaba inagoo xoka ma oginba qofka ilaahay u doortay oo reer uu qoran yahay inuu iska hadlayo waxaan ka ognay ma jirto qof uu oolayn kara xusbi hadduu maanta adduunkii billion haysto ama trillion haysto qof maanta xusbiga soo saari kara ma jirto qof walba ilaahay subxaana wa tacaala qofka ilaahay u qoran baa soo baxa
وارن wax mujaahid la dhaana ma jiro, wax injineer la dhaana ma jiro, wax baro dhaktar la dhaana ma jiro. Mujaahid uu jiro, mujaahid waa Khaalid bin Walid, Cumar bin Khadaab, Cali Abubakar. Ma fahantay? Ma hantay asxaabtii? Asxaabti kuwaasaa mujaahidiin la yidhaahdaa, laakiin waxa la yidhaahdaa mujaahid ma jirto. Ta kale dadkun haddaynay Soomaaliland jaahil baynay, waxyaaba badan bay naga dhaadhacsan. Waxa la yidhaahdo qabiil bay naga dhaadhacsan. Haddaan ahay qabiilka Habar Yuunis, haddaan ahay qabiilka Awal, ama haddaan ahay qabiilka waxyaasa naga dhaadhacsan. Laakiin maanta kii soo baxa hadduu kulmiyeyey iyo hadduu cudyi iyo hadduu wadaniye, alxamdulilah rabbilcaalamiin huno. Ma fahantay? Waa isugu ka mid waa alla kii ilaahay u qoray, ilaahay kursiga ku fadhiisiyey, way noo subxaana wa tacaala u qoro ayaa wanaagsan. Laakiin mid kale dadku waxay isku marsan caawa ceeb baa dhacday. Haddii maanta guddoomiye la weeraray, Britain la guddoomiye kalun baa la weeraray, saadamana guddoomiye kalun baa la weeraray. Ma fahantay? Oo wada furantay, taasuu mid joogsan maaha. waxa la yari waraa waraaba canaani baa la yiru walaalkii uun warun warun. Maanta haddii maanta cirel la weeraray, berina waxa la weeraray Muuse, saadamana waxa la weeraray Faisal. Ma fahantay? Waa taan idhi nabadu faraha ka baxaysaa. Waayo haddii qof la weeraray Britain waxa dhacay doonta in qofka la weeraro nabadu faraha. Inay Soomaaliland sarata Cabdillaahi Fadhl Iimaan, laakiin waxyaaba badan amu waan ogahay, laakiin in aan caawa media ka sheego ama telefoon Facebook live ka sheego ma jecli. Ciddii weerartay iyo ciddii dirtay iyo ciddii ka dambeysay iyo meeshii laga awowlay iyo ciddii ka awowlisay waxa wal ogi huna macan. Ma fahantay? Me waxa waxaan u deynaynaa in media soo galno aan dhaano ciddii ka dambeysay. Waan ognahayaan maanta inagayna iscambaareyno, inagu iscayno, inagu wax iska sheegno ama Soomaaliland wax iska sheegto gudaheed ma fiicna. Laakiin run ahaantii ciddii ka dambeysay in guddoomiyaha la weeraro gurigiisa waa la ogyahay, ama caaqil ha noqdo, ama guddoomiye xusbi ha noqdo, ama cid kale ha noqdo, ciddu soo adeegsaday waa la ogyahay, dhalinyartu soo adeegsaday waa la ogyahay, laba iyo saddexba waa laga hayaa. Taas waxa lasoo hordhigi doonaa saxaafadeedkii maxkamadda lasoo saari doonaa, ta inaga noo taala. Laakiin mid baa jirta huno, waxaa jirta tijirta waxa weeyaan inagu maanta dhibaatayn nagu dhacda haddaynu TV ka hadalno ama live ka hadalno ama dhibaato kale ka hadalno ma fiicna. Waxa wanaagsan dhibaato inaga maanta Soomaaliland ku dhacda inay iyadu qarsato, xumaanta iyadu Soomaaliland ku dhacda inay qarsato, inay ka dooranso iyadu hoosteeda ugu doorato. Soomaaliland gees Afrika dhibaato waxa la yidhaahdaa Soomaaliland waa waddanka ugu fiican xagga doorashada iyo nabadda iyo amniga, maxaa yeelay nin cadaana oo Amerika yimiba keligii baa isaga lugeeyaba. Waa intaynu ku faanayna walaalaynu ku noolayn ku naalanayna nabadda ee Soomaaliland. Guddoomiyihii xisbiga wadani ama guddoomiyihii xisbiga kulmiye ama guddoomiyihii xisbiga wicid oo wada furantee marba mid bay habeen ba mid bay ku dhacday ka waran. Waa khalad walaal, waa khalad aad iyo aad weyn walaal. Haddaynu inagu joojin weynana saasay u sii soconaysaa. Marka nabadda maanta hadduu Muuse inuu talaastugaa wanaagsan ciro, cirona inuu talaastugaa wanaagsan Faisal, Faisalna inuu talaastugaa wanaagsan Muuse, Muusena inuu talaastugaa wanaagsan ciro. Ma fahantay? Kii maanta xil qabeen inay isku daystaan baa wanaagsan. Dad walaalasho weeyaan, waxay ku wada ordayaan waa hal qadiyad, waxay ku wada socdaan waa hal qadiyad, waxay ka hadlayaan waa hal qadiyad. Laakiin maaha qof walba inuu ka hadlo qadiyad kale huno. Soomaaliland waa mid, waa dal mid ah, waa dal mid ah iyo dad mid ah weeyaan, kalaascaano degan iyo ka degan awdalba waa dad isku mid ah, waa dad isku mid ah, waa dad isku ul iyo diir weeyaan, waa dad walaal. Maanta ama aanu qurbahan joog ama Hargeysaan joog, waxaan mar walba ku faanaa waa Soomaaliland darba, Soomaaliland darbaanay ama Soomaaliland darbaan, haddaan Hargeysa joogana Soomaaliland darbaan, haddaan qurba joogana Soomaaliland darbaanay, haddaan meel walba maray Soomaaliland darbaanay. Saddex xisbi waa saddexdii xisbi. Anuu haddaan doono ciro inaad adeer ka noqdo ama Faisal Cala Waraabe inaad adeer ka noqdo ama Muuse Bihi inaad adeer ka noqdo, anu inta waa ilmaadeeraday hal mowqif ku wada socdaan, cirana mowqif ku socdo, Faisalna mowqif ku socdo, waa isku mid. Ilaahay caqliga fikirka baa ku daayo walaalo. Wanaagsan kii maanta Muuse uu ololinayay shalay, wuxuu ololinayay Faisal, kii Faisal uu ololinayay shalay, maanta wuxuu ololinayaa kulmiye
وطني يا سما فكرك كلهم ها كل واحد كلهم وارن لكن وارن واحد ولا أحسن يجو هنا يسكت على السكان إذا هذا ما توحن دين ولاكي فيصل بن حلكو دي بنا أمو حنود دي بنا ولاكي موسى أمو حنود دي بنا ولاكي عبد الرحمن إنه يجو استلان سجان ما أنت إسعابيان رادان كورجي هبل بال عابي هي كورجي هبل بال دبعت له جاي مو هناك سنة absolutely ما لا ما يخلص هاي حتى توت إنك تهاي تدخلوا لي توات سومال لندر حتى أنا سومال لندر هاي تدخل ما أنت وجو هذا الكحول إسلام تي في كهالسا أذيع تي في كهاليا وعب إسلام بالله إسلام وحنا يحس بياسه نكلا ده عنا سا مو هناك سنة dumarku waxa wanaagsan in ay xijaab ka qaataan rigooga adeecaan guriyahooga fadhiyaan siyaasadda ka baxaan waxa wanaagsan ragana waxa wanaagsan in xisbiyada ki wanaagsan ee dalka iyo dadka iyo diinta wuxuu qabanaya in ay doortaan dumarkuna ma fiicna waxa la yiri qoom inuu rugmanayo maxaa lagu kartaa oo marka dumaru taliyaan baa la yiri walaal inaga dumarbay nooma taliyaan dumarbay nooma taliyaan haddii noo taliyaan wax kale aan lahayd laakiin dumarku way badan dumarku nooma macaan dumarku waxa wanaagsan in carruurtooda dalku gurgooga iyo wax shaqadii loo dirsan in qabsadaan baa wanaagsan dum waxa ay badan dumar maya dumarka waxyaabaan baa loo dirsan dumarku wixii loo dirsaday way soo dhaafeen oo mumkin ay timaha xirtaan baa u dhawina dhacda waxaan وسيرو رينشيز ماري رينشيز ما هو ناقصنا رينشيز كيس ميجو حيالا أوفك بلاد إنك كيس ميجيز دي بقى بحاء رينشيز ما في أنا هدو حس بيسكون ماريو استجع عارف ما دري وكان صار هذا كده مركز كوك عسنت على شكله ما كعسني كم كعسني لكن واحد وأنا عسني أوفك بلاد إنك إنه مسكح كده راو شكله إنه شكله ما كهالي نيو واحد يوم كهالي نيو دمرك فين دمرك فين مرنا دمرك إيه dumark marna waa finno marna waa barwaaqo marna waa koolaata marna waa darshe marna waa raaxma ay dumarku la waxan may kicin cidna may weerareen ma ka dumarku dhibaatadu may dhigine dhibaatadu waxa dhigay rag weeyaan rag baa weerareen yimaatay ha maan soo weeray hooyaad eeg hooyaad dhashay taaday dhashayna soo wanin wanin rag hooyadi ma aan hooy eeg hooyadi way ogtay in keedo haduu wanaag ku maqan yahay haduu xumaan ku maqan yahay taasi ku ogaan kartaa way dareemi kartaa may waan weeyay ninkeedu haduu maanta ninkeedu dhibaato wada ama tuugi way waanaysa haduu dadka dhaca way waanaysa haduu xumaan u geysto way waanaysa haduu dadka wanaag la dhaqmo way waanaysa waxa ay nimba qol madow fartaago ay nimba qol madow fartaago fartaag buu bixisa Soomaalidu hayi way adu muhiimka mudubarkad ku kacsan tahay mise wax ka hadlaysaa shirkada doorashada waxa wada waanaysa ay hooyo way dhashay dumarka waalidka maanta adu qof dumaratay إنا ما تحس بك هذا الشيء ما فينا واحد وناكسن إن أدمان تجرجاجي يرهركاجي يودن تادي وحاصلون قبستيد كم فينا بقى نساء بقى القرآن كاكو الشيء بقى ما هو ناكسن يا دم تك هذا الشيء هدي هدي ده هدي ده كان في رأي يورب قاطع ها لكن قف من مروح لجوجي إن حشاطه ومع الكه هاجن العرق وحارن دين الإسلام دينها هاجن العرق وحارن دقيسة اسمع قلنا يمكى أنا اسمع الله يمك أنا بريك أنا عارك واحد عارك دين الإسلام أنا يمك بريك كوكا من يا ذيك لفت كذا جنب بريك كوكا من يا ذيك أنا هاي قمن أنا ودين بقى كله هلا دين الإسلام كله هلا يا وناك بقى كله وراشة كلاطي نتيجة كلاطي حاس كذا كلاطي ما أنت نت تراد محا إيران ما أنت كل عاي ودمبي واحد يري قام كنو قام كنو من محلو كتا ومرك دمر صدح كلام أما مرو نقطة ma kugu jira ma soo dhageysanaynaa imika waan ku dhageysanayaa ma dhageysanaysaa sida nin weyn hadaba uu hadalo hadal kara uu hadal markii hore si fiican baad hadlaysay gadaal baad iska qalloocisay ha gadaal baan iska qalloocay dib baan khalad baan siiyay waxaan khalad ku siiyay qofkiina aan la hadlin nin rag aan la hadlay hadina qof dumar la hadlo
حال بان ضيقتك ورا ضيقتك إنن كي مي لها وحن سيدا ور رسميا سيدا مي إنن كي لها قفك مكا وحكا فائدي سيد والله لها الله وحوالي ويديا وحبو كو كردين يا عدنا حوضو كردين يسا لكن قف ميل الله لي ميل وصعدي ميل كسعدان جرين ينبر بچان اسكو قاضي يا دي محال لغا ولي سمركا He's talking too much, yeah. Waa oga hay ma inaan kala hay soo qabo. Qabo walaal waa kusoo qabtay hal qabo. Waan kusoo qabtay. مختارة يا عبد المكون سلامي ها وساق يلين وقاعد كيو كبر جاي MBC كل مي وانك ساق بني ورا وانك ساقبت خالد ولا ما قبلني سيد عدونا ملها ملكات مش خوشي قف هرجيس جوغان ربا هرجيس قف جوغان ربا ميه هرجي سمع لك مرد سيفي عن مشغلني انترنت كان سيفي عن مشغلني نين بيلاتا هلا، السلام عليكم عليكم السلام. كلتوني يور سيادة. ايان لموس موس عمر ميه انك سلام كلتون موسى انا اقول اسكم بقى عبيني سو ما عرفتين ايش لدونا شيء اي هلا ايزا وانك سلام انك سلام حقين شوكته نورا هرقيسان شوكا واحن شوكا هذي عبا واحد شو قبل كي بيبسي قولا له ها ما شاء الله ما شاء الله سدوا عديات بنكون سدوين يا كورنا هرجيسة نود هرجيسة سيتاي ورك على اللي يا والله ورا ور ما هيسا ادي يا دولار هرجيسة عوا الله ورين داس وي شرتا تنيا وامان يو بوليس ورين داوي كو جودا شران عدة والله عدين كرول اللي يا عدة ساكن بيسي ما شرتو لكن ارين داس وي شرتا ها لكن عيد كدن بيسي عيد كنا وعنتي وحور ما هيسي إلا يا هذا ده كله هو بوليس شقديو كله هو وديبو اللي جو كان دونا بالجو كان دونا يو وين ودارش لكن وارن هبا يو قريب قاسي يا صدق ودن كاد وفول حموين ما أنتوا حجرتا هذا وبدن بيننا إنه حجرتا ضد كلاين وده حجرو لكن يا وصل ثاني نتكمين ميت كميدا هيدي سو غارسيان هو هذا وعم باي dibaan dibaatayaan hadoon la jiraado reerka asa ka dambeeyay aan ba qabiilka asa ka dambeeyay wax xisbiga asa ka dambeeyay marka waa
وارين علوس والله إلى هي كس هاي أسهل دون إن هال كلمة هذه كويتي إن دوني بكس إن دال يرى باتاي بك إن آدي يد داير باتاي كنت هالك سان كاركا وحن هاي دون إن كويتي دال يرى دا سومال لان شوك تي سومال لان كنول إن نبدو إلى شطان أو أي فهمان إن من كان ترتمي إن متغنى كي له قرون كرس من كفر إنسان يو كي كفر إستوى كوي كوي كلا هذه ما هاد ما أبها أنا ما هذا كان ما هم قرنسا لكن نبدو inay important tahay nabadu inay ilaashadaan nabadooda inay ilaashadaan dhalinyarada heer Soomaaliland joogta walaal adiga iyo inta la mid ah kulaag joogtaaba maxay idin la tahay wallahi walaal kaltuunay waa arin fiican anaga muuse iyo nin iyo ciro iyo faisal rag waaweyn weeyaan mid kasta abaal naga mudan ixtiraam naga mudan laakiin macnaheedu ma aha hadii midna mujaahid iyo midna dadka wax soo qabtay macnaheedu ma aha inay waddanka naga leeyihiin waddanka mustaqbalkiisa anaga u joogna annaga ka mustaqbal fiican oo laga yaabo maanta inaan 6 sano kala siino laan kireenin laakiin annaga hadii ilaahay nafta iyo dad iska kaay deesto wax laga yaabo inaan wax ka badan intii nool noolaano marka dibta jirta waxa weeyaan dhalinyaradu qabiil iyo wixii 49kii ka horeeyay iyo wixii maxay ahayday 90aadkii dhacay ma oga wadad niyadood iyo maankooda ay ku jirto kaliya Soomaalinimo iyo maxay ahayday inay dadka isku wada midii ka yihiin afar qof shan qof aan saaxiibnahay shantayda midna mid qabiil lama aha ismana naqaan markan isweydiinaa ku raadon reerkii baa tahay markuu ii sheegay reerkooda waan qoslaada waa ninkan in maadeerbaab inaan maadeernaan ku moodi iibaan isla sidoo kale marka dhibta jirta waxa weeyaan siyaasiyiintiiba ayaa kolba meel intay ka hadlaan iyo nimankii suldaamada la oran jirayo anuu suldaanayma kuma aqaana koofiyad baxlayaal weeyaanay intay kolba meel yar arda yar ka hadlaan bay odhanayaan reerbaan kaadkaan ayaanba reerbaanu sidaan idha amba reerbaanu ayaan waxaa ku samaynay marka waa ayaan daro waa khalad wallaahi waa dhibaato jirta laakiin waa laga baxayaa waa laga baxayaa hadda doorashadu inkastay doorasho kasta xanafteeda leedahay laakiin tani heerka jaadhi weligeed may gaadhin markii hore waxaan ku baxsanay doorashooyinku jiri jireen loo noqon jiray waa suldaamada iyo dadka waaweyn iyo ducaqaata la odhan jiro bis ka baxa nimankii markaa horey tartami jiray oo undabti aaminsanahay maxay ahday intan dee walaal anigu aan ogahay hadda heer jaamacadeed baanahay laakiin intan ogahay dadkii hore waxay odhan jireen sulaad inta iyo maxay ahday dadka waaweyn ee baarlamaanka ku jiray wax ka maqli jireen laakiin kuwa nimanka dee suldaankiiba olole ku jirabe yaa la maqli doona yaa loo noqonaya waa wax aad iyo aad loola yaabo walaal waa khalad walaal khalad aad iyo aad weynba meesha ku socda masaajidadii baa laga ololeynayaa baarlamaanka baa laga ololeynayaa wasaaradii baa laga ololeynayaa maayaradii baa ololeynayaa muxuu ahay caqladii baa ololeynayaa suldaamintii baa ololeynayaa war waddan ololihiiba ay ku jirtaa waddan iska haddii maxay ahay nin reer baa u yaa kulay uman maqli jiray moogta marka waa ololihi meel kasta may in la tartamo ana ogol cid kasta ogol qofkii dadka iyo shacabkiisu rabaan maxay ahay ay u codayaan waa waxayn dadka dheernahay inaynu xaq u leenahay maanta inaynu codayn karno waddan dadka inala jaarkaa oo kale Itoobiya waa aragtay intaas ay gumeysi iskaga jirtaa Jabuuti kamaba dhacdo doorasho 25 sano nin baa iska haysta dhowr iyo 10 sano nin baa iska haysta muxuu ahaa Soomaaliya waa adiga arkay qol baa lagu doortaa wax madaxweynaha dhan waxa doortaa hool yaro oo ay iskugu sawiraan 500 ama 200 qof 300 qof marka waa maxay ahayday waa faa'iido in 1 milyan dad ku dhowyahay codkooda dhiibtaan oo ay qofkii rabeen ay doortaan marka waxay in dadka lagu tartamo waxaan sidoo kale aan fursada ka faa'iideysan iyo aad u cambaareynaya hadallada la isku wadaarsanayo maxay ahayday warbaahinta muuse amba maxay ahayday cirro mid kastaba uu leeyahay muxuu ahaa aduuna waxaa Soomaaliya ka dambeysa anna waxaasaad qabatay amba waxaasaad samaysay dagaalkii soo koyaad lagu kulahay labadaba waa hadalla xaaraana oo maxay ahayday meesha lagaga haboonaa in la yiraahdo waayo Soomaaliya dad aan maanta credits isku siina maahan dad saameyn nagu yeelan kara maahan dad maxay ahayday iyagood iska dhibaataysan weeyaan dad intay hargeysa imaadeen amba burcay imaadeen amba buurame imaadeen intay lacag fangareeyaan oran kara xisbiga hal soo saaro xisbiga hal la doorto maahan wadda diidoodii tuug la yaabano muxuu hayay iska khalaasa marka waddanina waa la og yahay waa xisbi reer Soomaaliland kulmiina waa xisbi reer Soomaaliland u cidna waa sidoo kale
صدق حسبي بوا هانتي قران او اه ان ريد كاستا يقف كستور الرسمال لانو يلا شضو وايو ماشا كليا تنكيلي كرني مع هذي ان هجامي نغي ان مامولي لها اينو كهلنو كسب مدعي وكسب الفشبي لو غير بوا محاي واحد دبضا وكوهايا صومالي يو كونفر وارين حارانا وارين محاي لغا في عنان اللي رهضو تكالنا وعره وكغدا واقيم حوها برعو بورما ولي اي دقال سكي وحس ان دقال سكي وانو صومري والا قران يا قرار كيس يوحوها دبتي نغسو قادي لاي حد ينو كبوك سنكر لاني مركوا وارن هاي هذا واحد هيدون أرن لقف في عناين محي هذا إلا يلاحظه ونورس أربعين تلو سومريو وعن دقيستي ونك محي هذا قدوميا محكمة دوري لها دارين كاس وارن لبدارين وارن ما في عن إنا محي هذا إلا قاها دل وارن نسود دوين إيو ومهيما إن محي هذا يددكو دان يرضو هو سويقان دان يرضو نوحان ليه يي فرت هذا تشان اسكو هاي ستا قفك الدون تدورو إنا دير نموق عوض هدا الدون ديد لكن لابت هذا كوكو تشوتو سومالنا بينا قد حيسان ها صح سومالان بين نجا ينجا دا هايسا سومالان هان وذي لاشانو ادي كي صوب هانو مدحتين وينو هادي شانتا سانس وصوتا انتم بدحونا ينو يوين لاشاكاينا سومالان شانتا نقوم دماني سومالان صونو هدو ايرالانا ولكم مدحوين ونقلشاكاينا هدي موسى هلا سيدوكالا هدي نيكا هلا وسيدوكالا هدو هدو ترتم سيديم بوالا لو فرين هاي باش كان يهبلان يدمر كان هاي إن أنتو قبيل ماله إن أنت هبلو قبيل ماله وحن آد ياد وحما يهبلا قبيل آد كأوجل نرجع وحبل الأورنج اللي بيحوا قال رير كذا بالوجاب تنتفي دوما كم حن لي هاي دوما كينا وح لجو حمن شري الأورنج اللي ودوما ده بليون أقول وهاي قبيلة آد وقدر ما أنت نادي يجاب ده رجع كبر ضمبا وإن أنت حتى وعلى تدرس شو كان زمن رير في الباتري أيها كم الرئيس ما قدر marka laakiin dibta jirto waa in intay dhawd ay xal loo hela adigana waa aad baan barnaamijyada ula socdaa qof wanaagsan baa tahay oo dadka ka dhex muuqda aad iyo aad baan kugu amaanayaa fikirkaaga wadani iyo ciid iyo kulmiye saddexdaba waa hanti qaran dadku fikirahaan way ku kala duwanaan karaan laakiin dalka laguma kala duwan Soomaaliland waa mid waana dal jira waxa inta ka horeeyna in aqbali kartaa ma jirto hadii kuu naga horeeyo odayaashay abaa oo yidi ay dhig ka xigeenay Soomaaliland diiban anuu geeri baan ka xigeenay ayagu dhig iyo mujaahidnimo ayagu sheeganayaan iyagoo nool bay mujaahid la sheeganay mujaahid koo qof ka dhinta amba maaday dhibaato kale soo gaadho laakiin anagu hadaba geeridan ku xignaa oo diinta wax kasta waxaan ka horeysiinaa Soomaaliland wax inta ka soo kayo walaal ma jirto اسكت دوب نادا إن شاء الله هاي والله لما تسني هبي ونكس هذا مدام والله هاي إن عول بن سوق بنية كبعدين خالد وانك سوق بنية كالتو وانك سلام السلام عليكم أتبنكو سلام يا عول ميا ها وانك سلام يا عول أتبنكو مغليين كالصد ميل مدونة قشا عول ويكالتوني ورن أتبنكو سلام يا وانك سودويني أدي أتبنكو سودويني ها ولا الميل مدونة ميل أدي أدو مدونة متكالنا قشا مساوح نقو قبط قدير حقيتك تعاولوا ها ولا لوان قرتي
سعودية شوكتا أوكي صح وان قرانا يا والله سعودة ويلتا وحا ودن كيكا سعودة يو إن هذا لا اللي يسوي دارسين يو نمطي يو خلق اللي سي قلينا يو because of كرسي رق كرسي رادين يعني نمطي خلق قليان محي كل تاي صح ولا لا هي ها وارون ها صح ولا لا حقيقي اوكي ديلكو دوي هاي بشقي مركا أدو أدو لكن متي واحد دي يعني يمن هير صومال لان صوماليا أنا الصوماليا وحنا نين يا ولا لا غير سول سناج عين أنا رخا تماع وانا هاي ما قرأت سولي سناج بندقا ما قرأت يا عين دي واحد سكتها ون صومال لان باتاي ميه ما الصومالي مقصان مي عد كيسا بل ولا السوق وحليين دتك نو فويس في كلين ما مغلا عاد كيت ما مغشان مي عول عول عاد كيت ما مغشان عاد عاد ما اللي مغلى يا عاد دتك وحي سوق ري نو فويس ما مغلا ما مغشان عاد كيسه عاد ما يمغلى يوغو مي ولا لكم مقلان هذا عولو انكو كتشرا كوكسو علي ولا ها وين مقشان ها ها ويكم مقلان هسا عولو ان مركا وحن شيغي يا سومالي لان ولولاها صح كالسعودة ان ولولاها كالسعودة كشي يا سومالي لان هرمر وي قاري ديل كيد وي ديستي لكن قبيالت بان ولي كدما سومالي لان سومالي لان الا اي قبيالات قبيالت ولا بو لو كدما تو ها وقت دهر بينو قاعدنا سيد قبيالات قبيالت وينا دمان يسبس وحي نقطي سومالي قبيالات لان وحي نعوني نيو دودي يعني كسي حاني نيبا إلا أي سومالي لان قبيالة اها كدماتو أي كدكتو دولة دي دا إن إسكو شاندويسو قولاك السوغلسو رير السوغلسو لأك أديكو صح كوبتو أديكو كوبتو هرقيسي برعي بربرا ها دولة من غنصو لكن من هدي قنيسة دي والله من ولا وذا ليه سومالي هدي لو ولي هاي وين المال كستا وين السومالي كم نقطة وين نقطة دولة سومالي وين نقطة لكن هذه النقطة ترى هذا وان سيد مصبح مشاهد بان غنيا مشاهد اها بانها مشاهد بانها مشاهد بانها مشاهد يولا شهادة يولا تقالما ده الصوماليات ولا استليني يولا تقالما هذا بروح بورمي عرّا كان اللي حيري لقال سكيد مرم ده هم بوش شاك عرّا أنا عرّا هذا اللي كوال دي وان راح سنة ما دام نيكن مصبح وتاقين يا مشاهد بانها أنا ما دام أنا هاي قد ما دام أنا وير خاتو معه صح waxaan u sheegayaa reer Soomaaliland ها ilaa ay Soomaaliland noqoto dowlad isku shaandhaysa dowlad qolo kasta ku jirta dowlad reer kasta ku jirta dowlad qolo kasta waxa ugu ogolaataa laakiin hadday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii وانكو iyo gudoomiye maxkamaddii gudoomiye maxkamadda صح ay siiso iyagu siisiyaan ay saaqun ka dhammaan weydo waxay noqonaysaa dowlad ويلي حاجة جديدة لكن سومالان إلا أي نقطة لا ولا سوماليا وقلت إسراع هوا ميسو كقول عسي سنة سومالان مركز تاع صح صح سوماليا سوماليا أرتكلتوني إن سوماليا سوماليا إن ها سوماليا هذا واحد كتير وادوك تايد وحكي كده عيوادوكي إن لكن وينو وحن وينو كهل يا سومالنا سومالنا واحد كتير ووحن قبيالات حن سومالي نعيب صح هدان سومالنا وحلاقة مغليو لان يرد ري سومالنا هبلا ري سومالنا وضد ولا لضيا ميركس تيه تشوغان يا صح
af soomaaligana walaalayay meel kasta, dad muslimiina meel kasta. Waxaan u sheegayaa inay iska daayaan qabyaaladda xun ee ku jirta ee somaliland ay la washay mujaahid baanay musabixi garaa musabixi anugu iyo ciro cirana wuxuu buholdan weerareya. Sababtu buholda ku weerarayo cali khaliif buu la qaatay shir caynaba kula qaatay, wuxuu kula qaatay in somaliland ay ka tirsan tahay khaatumo. Khaatumo cali khaliif ma matalo somaliland waa gaar, laakiin waxaan u sheegaya haddaan ahay wiil reer soomaaliyeed baan ku anu soomaaliya ku hadlaya haddaan ahay warkee weerar waxa tiri buhol la yiri waan weeraraya xagal weerarka ka keentay musabbix faysal cali. Faysal cali markuu hadlay, faysal cali waraa markuu hadlay wuxuu yiri garaadka garaad cabdisaaq buu lahaa waan soo qabanaynaa waan weerarinaa TV-ga si waxaan u daawo kartuun ay weriyaa tahay baan u malaynayaa. Faysal baa yiri Faysal cali waraabe yiri waa jaahiliin buu yiri reerbuhoodle. Faysal maruu dad reerbuhood la baryo iyo maruu caayo iskuma helayo. Somaliland sida lagu aamino way adag tahay, sida loogu biiro way adag tahay. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland walaaladii baa tihiin dad walaaladii ati meel kasta joogataan, laakiin qabyaaladda iska daaya xun inigu jirta meel kasta aad joogtaan. Qabyaalad baa inigu jirta, dad Yurub joogta, dad Amerika joogtaan, qabyaalad xun baa inigu jirta. Somaliland waxaad u haystaa awle walaalo mid baana kugu raacsiisnayno walaalo, dadku isku wada mid maaha moogtahay, ummadda ilaahay isku wada mid maaha walaalo. Waa sida farahaaga ilaahay kuu sameeyey bay ummadduna ma taqaana u kala duwan tahay. Adiga iyo walaalka ayaa kala dabeecada gurigooda nool, soo maaha midina laga yaabo inuu extremely uma taqaanaa waxaan ugu jiro oo qabyaaladda isticmaalo, midina laga yaabaa inuu iska yahay qof caadi ah oo ma taqaanaa waxa wadan yahay latoona kalahay. Marka dadka meel laguma wada jaaj karayo walaalo, dadka waxa weeyaan bilaadanka ilaahay waa different. Qof wanaagsan baa ku jira, qof xun baa ku jira, qof extremely baa ku jira, qof meel dhexaada ku jira. Adiga laftigaaga waxaan kugula talinayaa inaad mataqaana baabka wanaagsan ka egtid, waxaa tahay inaan heer Soomaaliland aa tahay. Maanta haddaan anigu halkan kaala hadlay aan ku idhaahdo adiga iyo aniga wax inoo dhexeeya ma jirto, qabyaalad igu jirtaana ma jirto, oo markaad igu tiri halkaasaan ka imid, niyadda iyo qalbigaan ka farxay, because waxaan jecelahay ummaddu inay sinaato. Waxaanu sheeganaynaa inaan ku abtirsano inuu noqdo un magaca Soomaaliland inaan isugu nimaadno inaan ku abtirsano. Kaltun walaal dhigayso anigu horta anigu Soomaaliland ilaa ay qabyaaladda iska deenisa anigu Soomaaliland ma yihi wiil khatwa mana, weli wiil Soomaaliyeed baana. Ka war adoo wiil Soomaaliyeed khatuma, listen, adoo wiil heer Soomaaliyeed wiil khatuma adoo sheeganaya. Bar haddana ku leeyahay maxay tahay inaanaynu meelba kala jirin walaalo, oo aynu isku dadnahay, aynu isku dhignahay, aynu isku oodnahay, aynu isku dhaqannahay, oo aanaynu meelba ku kala maqnayn walaalo. Waxaan qadiyad waa qadiyad waxaan waluga walaalo laga dhammaanaya. Waxaan kasoo gudub walaalo, ama waa la heshiin ama waa lagu kala dhaqaaq, laakiin miyaana kula ahayn inaynu nahay dad isku ooda oo mataqaana isku dhaqana oo isku diina oo walaalo ah oon meelna ku kala maqnayn? Marka aynu halkaa iskaga tiirino mataqaanaaye qadiyadan, ama cid ha ku xukunto, ama yaa lagu xukumin, ama ha lagu fogeeyo, ama yaa lagu fogeyn, taa markana ka ku tiirino dad walaalo ah miyaanaynu ahayn? May maqashaa awilo صح ها وانكم مغلا ولا سفي عن bixiya hadduu xilka qabtana dagaal baa ka bilowmaya, dal iyo dibaddu dagaal baa bilowmaya. Muuse bixi reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa reer Hargeysa, reer Burco, reer Eher, waxaan u sheegayaa meel kasta Soomaaliland joogto waxaan u sheegayaa Muuse bixi ha ugu shubina, Faysal ha ugu shubina, cirra haddaad ugu shubisa ugu shuba Faysal. Faysal qaylo iyo dagaal waa bilaabaya, cirro cirraanu kuma arag isagoo hanjabaya, laakiin Faysal
ninkaa mujaahidka sheeganaya waxaan leeyahay reer Soomaalilandow, ninkaa mujaahidka sheeganaya waa ninkiini mariyey, waa ninkiini laayey. Muuse Biixi Boorama wuxuu ka sameeyey way reer Gabiile iyo reer Boorama way ogyihiin. Haddeer warumay sheegeen Muuse Biixi hadaad doorataan waad rugmateen. Dagaalka adduunka bilaabmay, dagaal baa bilowmaya dil iyo dibad. Haddaan nahay reer qaatu maxaan u sheegnaa haddaad Muuse Biixi doorataan dagaal uu bilowmaya miyaanay kulaahayn walaal inayn mataqaana waxaan oo dhanta dhinaca iska dhigno aynu danteena guud iyo nabadeena guud ka wada shaqayno oo dad walaalaa noqono oo gacmaha isqabsano oo waxaan iska ilowno walaalo kos ilaa iyo haddaynu daba socono ilaa iyo aakhira haddaynu daba socono walaal kanba waxa igu sameeyey waxaan wax soo gabagaboobaya maha moogtahay marka meel kuma kala tegayna ka waran haddaynu adiga iyo anigu aynu qadiyada laftigeeda bedeli karno makula tahay inaynu waxaasoo dhan adiga iyo anigoo isu nimiyo laba qof oo kalena soo raca inaynu bedeli karno kaltun labadeenu waan bedeli karnaa horta labadeena keliya maaha inaan wax bedelno labadeenuna shaksiyaanteena dee laba qof walaalaa u nahay laakiin dee anagu waxaan diidanahay ma jirto walaaladay baa tiin meel kastaad joogtaan dadaan jecelnahay baa tiin dadaan ka maarmay ma tiin iskama maarano waan suuranahay laakiin waxaa jirta reer Somalilan inayna waxaa labadeenu aan ku wala hadlanaa si aad u hadlaso dad aan u hadlin ba walaal jiro aan qalbi hadalladaad ku hadlaso walaa qalbiga ku haysan baa jira inagu de dadku inagoo kale ha moodi sidaas u kore walaal maxaan waa dhif wax laga helayo laakiin reer Somalilan maalintay Somalilan gacanta isqabsan lahayd waa maalintay ka dhigto dowladeeda isku shaandhayn madaxweyne ku-xigeenka saasaynu kula talinaynaa adiga iyo aniga bacawilow dad fara badan baa meesha ku jira oo mataqaana doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan marka walaalo adigana khayr baan ku rajaynayaa adiga iyo aniga iyo in kaloo gacmaha isqabsatayna qadiyada laftigeeda waynu bedeli karnaa dad walaalaabay nahay wax walaale wax inaga dhexeeya ma jirto walaalo aan wanaag iyo walaaltinimo ahayn xumaanto dhan dhinacaasaynu ku tirinaynaa cawilow adiguna maskaxdaada iyo qalbigaaga walaalo waxaa ka saar qabiil iska skelo isaaq skelo waxaad skelo jinsiyadda kale yahay noo shaqeyso insha allah aadna waan kugu mahadcelinaya boqolkiiba boqol waxaan soo qabanayaa yaa soo qabtaa wax gabadhi mii ku jirta oo doonaysa inay halkan igala hadasho saalxudiin soo qaba tiri walaalo ma qabanaysid marka waan kuu soo diray ma qabanaysid laakiinse laba qof oo kalaan chanceka siinayaa waxaan siinayaa khaalid oo hadduu ku jiro axmed ismaaciil asalaamu calaykum wariye sare waxaan ku leeyahay aad baan ku salaamaya walaala axmed abdilahi aad baan kuu salaamaya anaga waan kusoo dhaweynayaa runtii soo dhawow hadda waxaan la hadlay laasacanood mar xidhiidh lalaha hadda mar dhaweyd wasiirka arrimaha gudaha dhaartu u hadhay oo reer soolaan la hadlay waxaan la hadlay wasiir ku-xigeenka caafimaadka caawa barnaamijkayga life ku ahayd waxaan la hadlay xogeeyaha dalxiiska wixii caawa dhacay baan xog kaaga haya dulaayda haye caawa maxaa dhacay wasiir qabyo tira ninka la yidhaahba qandaraas lagu siiyey in guriga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi xiro la weeraro oo ku yaala degmada axmed dhagax arrintana waxaa qandaraaska ku bixiyey ninka la yidhaahdo ina hebel bile ninkan ka tirsanaan jiray ubaxii kacaanka dowladdii maxamed siyaad barre ee runtii ciilka badan qaba ee baryahan saxaafadda aan ku arkaynay
garamada midoobay oo shaqayn jiray qaybta United Nations ka ee sinjiga ragu rag inay guursadaan dumarku dumarka inay guursadaan maxamed calbile shaqadu saas ahayd marka xaqiiqan ka hadlayo maxamed calbile wuxuu ahaa marka in ha okay waan gartay inankii maanta ka hadlayay buu ahaa ha xisbiga kulmiyuu ka tirsan yahay waa nin dowladdii maxamed siyaad bare ka tirsanaa oo bixiy kacaanka wuxuu ahaa dadkii adugu orfanadii laakiin dowladdii soomaaliya korisay ma garatay xagga dowladda soomaaliya kusoo kora wax ku barta sax walaal waan gartay maxamed cali bile aakhirkii waxaa la yidhi waalidkaagii ku dhalay isaaq bay ahaayeeno sacad muuse baa la yidhi sheego ma garatay qabiilkaasoo loo qora hay taay naga dhaaf axmedow maxay tahay personal in life in noloshiisa naga dhaaf iyo ciddii dhashay waxaa walaalo adooga raalliya laakiinse waxaad gudagashaa wuxuu sameeyey falkuu sameeyey wixii ka dambeeyey aada baad umahadsantahay caawa gudoomiyaha amba madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay ee uu hadhay labada wiig xilka madaxweynenimo runtii adduunka kaltuunay waxaa laga arki jiray macaarid qayliya macaarid waxshiida macaarid mudaharaada laakiin xukuumad iyo xisbi muxaafid oo mudaharaada caqliga saliimka maskaxda fayow aragtida dheer halkaa waxaa ka muuqata dulmigii cadaalad darradii musuq maasuqii corruptionkii iyo dagaaladii sokeeye inay dadku diideen somalilan waa somalilan way tashatay somalilanna beel iyo laba iyo saddex toonamaa somalilan wax dega qabiilo badan isaaq baa dega dir baa dega hawiyaa dega daarood baa dega cid kastaa degta waa run somalilan cid kasta way degtaa waa run dadku horta saa uma yaqaanaan isaaq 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 maxay ka yihin isaaq waa beel ka mida beelaha dega ciisaa dega gedabirsi baa dega dhulbaantaa dega warsageli baa dega habargidir baa degta gabooyaa dega akishaa dega oromaa degta xitaa oo hadda somalilanda noqota waa run waa run dad fara badan baa somalilan dego dadkaasiba inay xaquuqdooda helaan la ogaado in iyagua somalilandan in waddanka ay xaq ku leeyihiin waa mid meesha taalla talabaad dadka waxaan u caddaynaya caawa qabiilka labaad in somalilan ugu badan waa daarood dadku ma fahmaan sax dadku waxa weeye qabiilka ugu badan ee somalilan dega waa la yidhaha isaaq baa la yidhaha qabiilka labaad ee boqolkiiba inta ugu badanah waa waxawey warsan waxaa la yidhaahdaa harti dadku ma fahamsana waa waxawey waa dhulbahante warsangeli iyo qaybo badan xitaa majeerteyn bay qaybi ka degtaa somalilan sax waan gartay dadku waxaa dega habargidir qabiilka la yidhahda cayr ee imika meeshan laydha dhuusamareeb qolada ehlusuna wa jamaaca la yidhaa dhuusamareeb gureceel matabaan qabiilka dega qayb ka mida waxay degaan ari cadeeye gobolka sool ilaa gobolka togdheer degmooyin badan bay ku leeyihin waa run somalilan waa dhul ballaadhan waxa weye waxa dega malaayiin qof baa dego kala kaana muuse biix wuxuu aaminsan yahay jeegaan wax la yidhaa iyo laba beelood iyo hebelow iyo macnaha hankiisu wuxuu taagan yahay meel yaroo kooban waxaad iga warantaa walaalo aan rabay axmedow waxaad iga warantaa siduu weerarku ku dhacay iyo wixii dhaawac ka meesha ka dhacay iyo khasaare wixii kasoo gaaray meesha ayaan doonayna inaan anaga iyo bulshada intana daawanaysa waan kula qaybsano insha allah haddaad haysid xogta haa waxaan hayo horta dhimasha kamay dhicin laakiin dhaawaca baa dhacay ilaaladii guriga madaxweynaha xoogay askartii joogtay waxaa lagu soo weeraray dhagaxaan quraarado iyo midiyo hay marka rasaas iyo waxaas ma jirina waa dhagxaan iyo way jirtay rasaas qoryay siteen way jirtay rasaas lagu riday laakiin madaxweynaha ilaaladiisu waxay amar ku qabaan inaanay cid dhibaatin madadaamu yahay madaxweynihii dalkan iyo dadkan badbaadada qaranka jamhuuriyadda somalilan arrintaas dadka magaalada xaafadailaaladii madaxweynaha dhowr askaroo ka mida dhaawacay soo gaadheen ayay dhaawacyo gaadheen okay wax khasaaray guriga way gaadheen miyaa guriga guriga haa khasaare badan baa gaadhay albaabka ganshaalka iyo daaqadaha iyo muraayadaha wax badan baa jajabay ma garatay sax waan gartay walaal waan gartay ma waa arrin aad iyo aad waa foolxum arrintaas markaa arrintaa dadka ka dambeeyey waxay ahaayeen xaafadda axmed dhagax dhowr dhallinyaro jooga iyo dhowr dhallinyaro laba kana jigjigay iraadu dhallinyaro sodomeeyaa oo lasoo abaabulay okay mashruuca lacag $100,000 ku dhiba ku baxday waxaa kontaraadka qaatay u bixiyey ninka la yidhaha qabyo tire iyo ninka la yidhaha xildhibaan gajaande waxaan u maleynaya wax badan waad maqashay
walabada qof ee ka maqan degmada axmed dhagax oo dhan iyo beelweynta boqortooyada arab ilaahay cimrigooda dheereeyo beelweynta iminka guddoomiyaha xisbiga wadani cabdulqaadir maxamed jirde beeshuu ka dhashay waxa weeye arab ma garata waan gartay walaalo qabyo tiro wuxuu wasiir ku noqday dhiiggii dhallinyaradii axmed dhagax lagu laayay wuxuu kusoo caanbaxay xisbigii xaqsoor oo uu ingiriisku joogo waxoogay dhowr cisho idaacadaha ka hadlay facebook life uu soo galay saddex cisho siraanyan waaba arka waxa uisi waaba khatarba barnaamij beenbeen uu sameeyey wuxuu siraanyan maxkamad saarayaa madaxweynahan dacweynayaa dhallinyartii axmed dhagax ee la laayay arabkii la laayay muxuu hadda markaa sheekadiisi maxay noqotay guulwoodu isku rogen arab waa reerka somalilan ugu nasabsan lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta kuogaada qoorta haddii ladin jaray lagu hameer meesha faarax nuurba kula dardaarmay arab maanta waa mid waxay u codaynayaan wadani afar dhallinyaraayo maaragtay dhallinyarta waddankiina waa bilaacama la wada ogtay walaalayo inanka konton dorar oo dhiiba caawo hooyadii buu dilaya ma garata waan gartay walaalo ma intaasun baan doonayna axmed inaan xaqiijino ilaahay waxa ahay naga tabto ilaahay qabiilka ahay naga qabto ilaahay qabyaalada ahay naga qabto wallahi bilahi talaa aad iyo aad baan u necebahay axmed to be honest with you walaalo aan runta kaala hadlo waa necebahay qabiil qaadqaadka iyo qabiiladan lasoo qadqaadaya laga hadlayay waxyaabahaasoo dhan wallahi xoog iyo xoog baan u necebahay waxaan jecelahay wala dadku inay walaalo walaal sheekada markaa waxaan sheekada waxaa ka dambeeyey ninka la yidhaahdo maxamed cali bile muuse biixi baa lacagta kharashka bixiyey kharashka lacagta kaashkana ninka soo dhiibay waa qanacsadeynaa uu siciid kontraatka cidda bixisana waxa weeye waa xildhibaan gajande iyo wasiir qabyo tire oo ciil iyo muraar dilac ka qaaday beerta xorriyadda ee magaalada hargeysay stadion hargeysa cidda ruuxday ee gilgishay magaalada hargeysa cidda kala xidhatay waa beesha arab run baan idin sheegayaaye wadani cidda laabta ma garata hadda si fiican baan ku maqlaa walaalo aad iyo aad axmed aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo runtii informationka aad noosoo gudbisay aad baad ugu mahadsan tahay runtii magaalada hargeysa cidda kala xidhatay ee beerta xorriyadda iyo stadion hargeysa iyo dhammaan magaalada hargeysa u bedeshay calaamada maaragtay xisbiga wadani waa beesha arab waa guddoomiyaha xisbiga cabdulqaadir jirde iyo taageerayaashiisa xildhibaan nacnac guud ahaan wasiirkii hore ma garanaysa cadaaladii guud ahaan beelweynta arab sumcadda lagagama dili karo afar inan oo yaryar oo ay soo abaabuleen muuse biixi iyo ina cali bile arrintaas walaalo waxaa dhaawacmay wiilkii ilaalada ahaa ee buurna ee ma garanaysa arab yadu saddex ilaalada madaxweynaha ka mid a iyo daaqadii guriga laakiin alxamdulillah dhimasha may dhicin waa laga badbaaday berina insha allah waa kulay dowladda wataada insha allah insha allah walaal axmed aad iyo aad baad u mahadsan tahay thank you for the information that you give us waan ku mahad celinayaa thank you wan kuleeyay very much walaalo thank you hayo hayo mahadsanta walaalo runtii horta aan ma jeclin qabiil halkan lagaga hadlo qabiilna lasoo hadal qaado ma jecli qabiil qabiil iyo waxaana in mataqaanaa la kala guro oo kulba qabiil baa caynkaasi qabiil baa halkaa joogay qabiil aanuma jecli runtii ma jecli waxa weeyaan dadku waa isku wada mid somalilan waa somalilan walaa ka maxay tahay gees ka dega ka gees ka dega cidi doona ha ahaado waa isku wada mid ummaddu waa ummad walaalaa the main thing waxa weyaan ummaddu inay u wada deganaato nabad inay mataqaanaa ay caafimaad hesho inay mataqaanaa wadooyin fiican hesho inay nolol fiican hesho inay nabadooda adkaysato inay dad walaalaa noqdaan inay horumar gaaraan inay wax wada qabsadaan inay mataqaanaa dalkooda wax soo saar kala soo baxaan oo ay horow socdaan ayaan runtii anigu aan jecelahay mar walbana waxaan afkayga kusoo celceliya qabiilka inaga daayay waa daciifnimo waxaan waa daciifnimo wallaahi billahi tallahi waa daciifnimo weeyaan waa heer hebel waa kana waa qabiil waa dis waa daad halkan kasoo jeeda kanbu war waxaas waa daciifnimo inta adunku afka ku haysaana waxaa ka hadlaysaana waxaa sheegsheegaysaana waxaa ka sheekeynaysaana wallaahi billahi tallahi inaan horumar gaarin quluubtiina iyo maskaxdiina waxa ku wareegayoon kan waa heer hebel qabiilkaas kasoo jeeda kan waa heer hebel qabiilkaas kasoo jeeda muxuu micno kuu samaynaya qof qabiilku doona ahaad ciddu doonaha kasoo jeedo meeshuu doona ahaad muxuu micnuhu kuu samaynaya maxay tahay muxuu micno kuu samaynaya kii kula dhashay baa adduduna cadow kugu noqonayo korta kaa jaray ku xaasidaya marka muxuu qabiil qabiil dhan oo mel muxuu micno wax micno kuma samaynaya
adigu waxa macnaa wax ku sameynay waxa weeyaan inaad horumar gaadhaan, adigu inaad horumar gaadhaan ku fikirtaan inaad dalkiina adigu wax kala soo baxdaan, wax sasaar yeelataan, horumar gaadhaan, wada shaqaysataan, wax wada qabsataan, nabadiina adkaysataan, dabeetana daciifnimadan la yiraahdo, qabiilka la yiraahdo ka sheekeynaysaan, iska dhaafa halkaa, iska ilaawo furqad abaataad, iska ilaawo ilaa iyo aakhir muxuun ku jirayna, kanaa heer hebela, kanaa heer hebela, kanaa futuuda, kanaa halkan ka soo jeeda, kanaa qabiilkaasa, kuwanaa laga badan yahay, kuwanaa la yeeriyanaya, adda waligaa inaysa yeeriyataan, asaa qabiil qabiil isku yeeriyataan, maxaa dee ka faa'idaysaan? Maxaa ka faa'idaysaan? Maxaa ka faa'idaysaan? Ma garanay walaalanka inankaasan siinaya, Khaalid baan siinaya chance-ka. السلام عليكم. السلام عليكم. خالد حيلت وانكو مقلية سفي عمكو مقلية سودو حي حيلت أنا إيه يصير حبتي وقدم بنتي تي وقدم بنتي. يعني هرت حبت أقصيني واحد تها يعني لبعت الله لك شيء كني دل كني بلا إلهي كوب بقنا يعني قف إلهي كارك وضل كل هذه كتشرة كمتشرة دي بقول في ولد عينه ما يعني أو عاو كل بيا ولا ها ولا ولا شيء يعني وضل كتير سنة يعني قوي كبير بلا لو قاضي هاي لو كي واحد سين وعي intay arday samay cada soo qaatay oo guriga Cabdiraxmaan Ciroob kisa ka shitay markii ilaalada ay ku tidi baqtiyana way diideen kadib ilaalada xabad bay ku riday adoo ina mudan dhagaxaan bay qaateen oo waa la is shiiday maashi cid wax ku qabtaa ma jirto horta ka suuray dib ka taas u dhacay waxaan si su'aal ka hadlayaa mar dhaweyd aan hadlayay waxa taageero meeshu ma aha qof shakhsi la taageersay lagama hadlayo midhaana khalad baan arkay waxa dhisanayay dad personal attack wada wana dhageysanaysa intii qabiil waa diiday laakiin si waa dhageysanaysa adiguba waxaan u jawaabayaa laba qof hadaba waa inaan kibay khaatimo lahaa mujaahid mujaahid ka sheekinay waa inaad mujaahid dalkan u soo dhintay halkee toogtay markii dadka war la halaagay halkee toogtay mujaahid muuse uu soo halgamay haddaa diidaysi haddaa doonaysaba mujaahid inaad aqli ciro maanta xisbiga wadani hala ii sheego qofka keliyaasa ee ka sheekayn kara istaraatiijiyada xisbiga wadani inta qofka la caynayso waxa ka qurux badan xisbigaagu wax qabadkiisa inaad la soo hor fadhiisato social media-ha Cabdiraxmaan Ciiro shakhsiyadkiisa cidda kaliya ka turjunta waa xaq Cabdiraxmaan Ciiro looma dhaafiyo Cabdiraxmaan Ciiro qofku yahay ka shakhsi ka tusaale ka bixi xisbiga wadani wuxuu dalka u qabanayaa ka tusaale bixi waxba kulmiyo hadaba socon Muuse bixina hadaba socon run ahaantii mujaahid waxaan leeyahay khaatimo adigu adigu ma ma tashid hay khaatimo Cali Khaliif iyo dadkii wax garabka aana maanta Soomaaliya way la sheeray Muuse ha guriga marka leeyahay waa loogu ridayaa adigu haddaad soomaali soomaali war soomaaliya beri hore annagana kala fadsay somaliland baana la yidhahdaa ree khaatimona annaga waxay dalinnagiy somaliland soo waxaad garatay maa soomaaliyada lagu wadana una macan horaan uga aaya weyne inaan kow keligaana uma baahna waad haadi kartaa muusena waa loo codaynaya waxaan markaaaaya ninkii iminka lahaa ninkii iminka ka sheekeynaya lahaa maxay $100,000 ba laysoo bixiyay walaan somaliland $100,000 ceebo gurigiisa la shiido walaan looma khasaarinayo inaad saciid iyo muuse bixigaad sheegaysina walaa danta dalkay ka shaqeeyaan maba haleelayaan in guriga cid la soo shiido war mana diina waxaad ka sheekeynaysaan arab markaad ka hadlaysina Cabdiraxmaan Ciiro intaad u qorsaday arab waxay qabteen walaal ajendadooda hordhigo arab waa reer naga mid anaga hadday wadani taageeraan iyo hadday kulmiyo taageeraan waa just same soo aad garatay maaha qabiilad mana qaano Soomaaliland waxaan u sheegayaa Soomaaliland amirate ciddii ka xuna cunsuri saay cadowbaadsehe ogsoonow hooyaa curad ku weyday rag baa cidda hoos maray barna way curyaameen calankan daraadii walaalow macaan waxaan idiin sheegayaa intaad muuse kuwashaisantiin itusa aniga xisbiga wadani siyaasadda wadanka wax ka bedelay waa Cabdiraxmaan Ciiro ka bilow ilaa kaugu hooseeya makarafoonka markay qabsadaan ma jiro qofku tusaya waxa wadanka u qabanayo ama wadani waxay tahay ka shaqsi bixinaya ama Cabdiraxmaan Ciiro wuxuu qabanaya ka hadlaya xataa xisbiga kulmiye ma soo hadal qaadaan waa Muuse Biici baa yidhi Muuse Biici xalay Cabdiraxmaan Ciiro waa dii nin baa yidhi xalay Muuse wuxuu ka sheekeynayay beed fadhiisa waxaan ka hadlayaa Ciiro nacawa waa ninkii laalka dollar waa 6 milyan waa ninkii 2014 baan qabsaday xilka 2 sano waan haystay waa ninaan qadiida Soomaaliland hal habeen u soo jeedi karin oo habeenkii dooda adeerkiisina ku dul dabay kursigiisa xalay kaltun wuxuu kala hawaad maqlaysa TV-ga dambi heer wuxuu galay inuu raado mujaahidiinta iyo salaam qaarkood iyo muxuu ahaa marxuun maxamed xaaji ibraahim ciqaal waxay door bideen inay qabriga isiga sii jiraan intay maqli lahaayeen muuse biici iyo madaxweynaha qabri baa laga soo baxay kaltun miya maanta walaal macaan waxaan idiin sheegayaa aniga muuse biici anaga walaalay waxaan ka codsanayaa adigana laftarkaaga malaha ree wadaniyeysan kaltun
waxaad samaysaa sheekadan de qabiilnimadinka wada kulmiye waay aniga sooni imu ku dhageysanaya ma adigoo imuka adigoo imuka xadiis aad sooni ku dhageysanaya ma sooni ka gooyay ma kale fadsuul waxaan ka codsanaya qofan aad ixtiraamaad tahay waxaana tahay qof sharaf leh wax adiga horta kalaan kaaga jawaabaya kii kulahaa dumarku waa sidan war dumarku hadsu waxay qabatay waxaad qaban kari weyday waxaad adigu samayn kari weyday intaasoo qofad midayn kari weyday ayay midaysay caasha ayaa diinta islaamka wax loo weydiin jiray marka dumarka inaad ka sheegta adla maa pliis waktigaagana haysaga lumin kartalay dadaan fikir ku haynin qofku waa inuu ku tusi karaa xisbigiisa mabdiiisa uu kaa dhaadhicin karaa anigu muuse waa kaa dhaadhicinaya kulmiina waa kaa dhaadhicinaya qabiil wuxuu yahayna ma aqaano muuse biixi waa kii lahaa qabiil waan baabiinaya waxaana kalifaya qofku waa inuu kalsooni dowladda waa inuu ku xidhnaadaa si aan u baabiiyo taajir reerkiisa si aan u baabiiyo qaaraha reer layska ururiyo muuse kaasuu ka taagnaa qabiil qabiil ma naqaano hal mid baanu nahay kulmiyana waxaan idiin haynaa kulmiya waa dowladda keliyata wasii dhallinyarada ka siisay waa dowladda keliyata waxqabad qabadsay waxaan idiin haynaa wuxuu qaban doonay wuxuu bedeli doonaya wuxuu qabtay intaba ma ii haysaan ree wadani war hal meel bayna hayna xiijinna waxaad samaysaan intaad iska diisaan beentana miyaa saciidbaa soo bixi war walaal maca wax idiga codsanaya idinkoo raalliya dad aan waxaaba geeyoon kuwa mashquul inaad waxaa ka adna kalsoonay dad waxaad ka dhigaysa iska daayo runta u sheego qabo walaal markii malaha hablaha laydu waa reedhe soomaaliya waxay leedahay allaha u gargaareen toban ilo sida muuse biixiya hadday u kici lahaayeen wallahi inay soomaaliya nole war waxaan u arkaa badhnaagood ninka maanta mujaahid waxa sheegaya adeer inantiida marka lagu warkursado ayaa dareemi doontaa mujaahid wuxuu yahay soo waxaad garatay kalsoon buuna macan bliis adigu qadiyada somalilan daacada ka aato tan aad ka dhegaysanaysa de nimankan wadani taageysanna walaalay macaan ma geynay de walaal sidaad annaga noo qabanayso u qabo nabaduna inoo ilaaliya wax kale maa qaad wax laysku haysta waa nabadda nabadda inoo ilaaliya ha hal midun baan anigu caawa kaga faa'iidaysanay ree wadani waxaan ka codsanayaa walaal intaad shaksi muuse malaha yaraantii ka wada adkaan jiray ree wadaniye ma garanay inuu garaaci jirayee walaal u macaan personal attack intaad iska daysaan xisbigiina ka dhaadhiciya wuxuu qabanayo mabda'a xisbigiina iyo tusa iyo qanciya war google maanta xisbiga wadani kulmiya uu ku faanayo waxaa qoray 113 aqoonyahan ugu horreeya barfasar samata muuse biixi qal macalinkii ugu horreeyay qalinka u qabtaa wuxuu ahaa barfasar maca saliban guyeed oo labada yaqaano kii labaad wuxuu ahaa maxamed xaaji ibraahim cigaal kii saddexaad waa axmed maxamed maxamuud silaayo google wadani waxaa qoray michael jackson michael douglas michael jordan iyo reer akhreed ay garan waayo cid hadda itus xisbiga wadani wuxuu kari laayay inuu googiisa kusoo bandhigo arkiisa halkuu maanta kumiya ka maraya afrikabinajeaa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 a
boqolka cishayga horeeya waxaan abuurayaa kun wuxuu yihi 15,000 oo shaqo walaal been baan u arkaa anigu taas oo waxaan la qaban karin laakiinse muuse wuxuu kaga jawaabay warkow waxaan kasoo bilaabayaa ha la qoto beeraha waar laba ha la xamaasho waar saddex ha la joojiyo wax walaal saasaa wuxuu qabtaa ka dalkana walaal waa loo soo dhintay oo yaa curad ku weyday ninkii diiday kii doonaya sahla kuma baabihi karta reebele kuma baabahayse adeer waa wada muuse dadkana aad arkaysaan haddaad u baahantiin jiljile adeer wadan kale ma yaqaana waxaas idigana ma yeelayo walaal halka jirtanba ilaah laydiga soo qasbantii wulibaga ayaa
حريص بدل ما جلتو هنجبا دنا وان نقانايو marka ninki no soo dhinta wax mujaahid war rag ba hooyada ka tuu maanta qaar ba ku agoomay kalmada mujaahid war hooya maanta asay ku sidee yaa ku kalifi marka maanta ninki wax laga sheego walaalow macaan dabii gal u ciir u jira walaal dadka wada mujaahidi taa in fiishideena waa taa wax kala ma aha halka ay ma keenno qasna maya hay kala fogmani hal mowqif bayna midaya good sadex isbuuc inoo sameeyne waxaan ku darayaa inoo sameeyno sameeyeen marka ay noogu dhacday oo kale aynu yeelno udub iyo kulmiye oo kale aynu u doorno imigana wadaniba ku soo biiray taa hore inoo dhacday teedii kale oo kale inoo dhacdo waxa jooga media caalamka inoo imiday hay'ad madax banaan baa ka soo qayb galaya muraaqibintii wadanka joogta doorashada si xor iyo xalaal ay ku dhacaysa todoba kun oo milyan todoba boqol oo kun oo qof baa codeynaya hal cod ma dheeraan karo boqolkiiba marka la qiyaaso boqol lagu qiyaaso 25 in dhimatay in dhooftay ay noqon boqolkiiba 75 way codeen wax xaqiiqa soo bixi oo wadanka iyo adduunkaba laga ogyahay insha Allah Ilaahay nabad baan ka baryaynaa dadka wax buubooliina waxa leenahay nabigeena Cali salaatu wasalaam wuxuu nagu yiri haduu mid munaafiq idin imaado warka cadeeya oo fatabiyenu marka adigana walaal khayr baan ku soo rajaynayaa dadka kalena aad baan wada salaamayaa sida adigana aad ku salaamayaa waa maatinti walaal aad baan maatinti dhamaantii boo in salaamaya khayr baan idin rajaynayaa nabadana aad kaye insha Allah waxa weeyaan inamadeeni ama hadana ado rageeni waxa lagu salitay inay nin dhabarka saaraan dantii guud ma arkayaan dantii guud kama hadlayaan laakiin nin walba wuxuu nin buu dhabarka saaraya nin buu difaacaya nin buu laabta u tumanaya haddii tiradi ninkan adiga wuxuu ka ma gelin inaanu dantiina guud ka hadalnaa wallahi bilaay bilaay ka taagan marka maxaan sameynaa dad حان سمعي نادي فرحية لكم كجرتها فدحية فرحية ننتي سوق راعي سيمك حالك كجرتان إيقيا مكجرتها فرحية لكم فهي سيمني فرو ولا الواحد فرتها يعني كمرة دفرو كمرة دفرو كم فرنا كمرة دي كمرة دفرو هذا دون سنة كسوك راعو هي فرحية كمرة دفرو ولا لا اما تلفون كاقي ابديت بغو سما كمرة دفرو حداد عادي ساني سو قرع عدد هوادن كبحينا لايف كوردن با هوادن كبحيا مركان سان كاقي ما قبان كرايو كاقي ما قبان كرايو سان لكن كمرة دفرو تلفون كاقي هل كاسان كاركا مركان كسو قبتو كمرة دفرنا كما سو قبان كرايو